magaalada hargeysa waa caasimadda Soomaaliland waxay xudun u tahay boqolaal kun oo shicib ah kuwaasoo iskaga soo kala boqoola badiba deegaanada Soomaaliland. halkani waa suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa waa goobaha ugu ciriiriga badan leh ee ay iskugu yimaadaan bulshooyinka kala duwan ee martida u ah iyo kuwa deganba gudaha magaalada Hargeysa. kanina waa weji kale oo suuqa Hargeysa uu caan ku yahay. suuqa Hargeysa iyo camirnaantiisu ma aha mid joogta ah, waxaa jira xilliyada qaar oo qofka ku cusub magaaladu uu u malaynayo suuqani mid laga guuray oo cidla cirsila ah, halka saacadaha qaarna u shacirka loo tuuraa aanay dhulka ku soo dhacaynin. hadda waa kowdii duhurnimo ee saacadda geeska Afrika. TV-ga Kalsan ayaa waxa uu booqday suuqa Waaheen, kaasi oo u muuqda mid laga guuray. badiba meheradaha ku yaala suuqa magaalada Hargeysa waa qaar albaabadu ay u xidhan yihiin, waxaana suuqa weyn ee magaalada Hargeysa dhex lugaynaya xilligani dad fara ku tirisa iyo gaadiid kooban. dadani ayaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka ku sii baaqiga ah suuqani ee xilligaasi u muuqday dad xamaantooda ka sii urursanaya suuqa Hargeysa. waxaan ahay dadkan suuqa ka shaqeeya kaa maadaama gacsasanahay xilligan waxaan u xidhnaa waqtigan duhurkii oo kale magaalada gebigeed oo xidhnta sabo badan si Hargeysa waxaan hadii goralin Hargeysa dad meel kasta martoo laga yaabay inay kenaan farmasi helay ana dhakhtar helay meel aad wax ka had helmays waxaan u beernaa inay kushaqeynayaan marka waxaan dhacday suuqna waa la saaso kale supermarketadu waa la mid elektroniku waa la mid meelo badan oo suuqa ku yaala waa la mid marka ganacsadaadi goralay saasay samaysaa meel imi kashaqeynaysaa ma jirto wali magaalada oo aragtaa waxaan gaadhay hanin kama dhex marayo qofka Hargeysa ku cusub oo kale marka xilligan oo kale saas kale ku dhacdo siduu arkaya markuu arko qofkii iyo Hargeysa ku cusub markuu arka meeraday u xidhan dad baan weydiiyo taasi weyn weydiiyaan dadka imika meela kale ka yimaada aad bin oolayaaba duhurkii markii yimaada anay magaalada soo galaan magaalada waxay u arkaan inay magaalada inta joogin anay meheradu iska sika leeyihiin laakiin haddana markuu casarkii oo kale isbeddel dareemaya qofka odhanaya anigu waa sidee dadkan iyo waxaani xaggeebay ka soo wada galay meheradii way shaqeynayaan meel waliba way shaqeynaysaa meel jaam marka dareen la staaf maayo casarkii magaalada markaad aragto waacay waa fiis Cumar Cabdi Cilmi waqtigiin laatayna dad muslima oo muslimahay ee waqtigii salaadaha iyo qadada kadibna ilaa afarta la furaya meeradaha ugu waaweyn kuwa kalena markaas hadda laga soo baxo iyo shan la furaya dhowrta way jirtaa waa run Hargeysa suuqeedu uu wada xidhan yahay marka duhur la eedaamo ilaa inta laga soo baxay salaada casar taasina waxa weeyaan laba arrimood isku jirtaa baan odhan karnaa horta marka koowaad maadaama dal islaamaynu nahay marka la eedaamo salaada duhur diinteena inoo sheegaysa inaynu ka tagno wax walba oo kaloo dhan xaabi kaloo dhan inay ka tagno salaada aynu waa tukanno diinteena ina faraysa laakiin marka laga soo baxo ilaa salaada casar in ay xidhnaadaan waa dhaqan inagu ayn samaysano dhaqanna waa isan Cabdiraxmaan Jibriil oo loo yaqaano miskiin haye sida caadada ah marka ay gaadho salaada duhur ilaa ay salaada casar gaadhayso meherada lama furo waxa aanan loo furina dadka badankoodu waxay cunaan qaadka ciidamada imika meherada ka shaqeeyana shaqada lama sii adeyn yaraa haye marka waxa ay soo yara fadhiistaan meelahaasoo waxay yidhaahdaan ummaddii inoo soo qaad bismillah ummaddii ha ummad maxay bas waa qaadka haye marka aynan cunay wax u dhiibaan oo soo qaadan haye qaadka haye inaan cuna intayada cuntaana gidaaradan hada kale soo jeeda ayaanu yaro fadhiisana in yaro waxaa jirta iyadu saaxato aan badnayno ka shaqaysa oo iyagu markaa casar leeda ma soo noqdo bacda salaadna asarka maxaad salaada le inta kale miyaa la furi kareen inta kale ma waa qof walba dam musta waa jaanti kale le waa waqtiga laga rabo xun meerada waa xilli faraaqo la isla garayday Kalsan TV magaalada Hargeysa.